waxaan caddaynayaa ogaadin waa qoys aad u tiro badan. Adwin, laga bilaabo maanta caawa oon taagannahay iyo saacaddan aan taagannahay, qabiilka la yidhaahda cabdalle haddaan ku maqlo ayagoo ogaaday sheeganaya xitaa ama magacaas sheeganaya xitaa, cabdalle iyo makaahiil iyo bahgeri iyo raa'isahaaq iyo cowlihan waxaan ogeysiinayaa ogaadeen inay ku xaareen ooy ma garanaysaa ay ku mataqeen ooy silciyeen ooy magaca ceebeeyeen qabiilka la yidhahda reer cabdalle. Maa rabaa inaan soo bandhigaani ka bashir ahaan ogaadeen magaca ogaadeen wuu wasaqoobay. Waxaana u sheegayaa dhammaan bulshoweynta Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqan ee Soomaali galbeedna magaca ogaadeen iyo waxa la dhahay inuusan jirin brother, gebi ahaanba inuusan jirin baan u sheegayaa. Waana la khalday. Waxaan ka raali gelinayaa laba hees oo hadda isbuucan aan soo saaray. Baan waxaan ka raali gelinayaa dhammaan bulshoweynta Soomaaliyeed ee meel walba isugu jirto ee deegaanka degan. Bashiirow, mid baa ku sheegaya wax yar. Bashiirow, hal mid baa ku sheegaya. Heesaha dib baa rabaa inaan YouTube ka oga saaray isla caawadanba saacaddan aan taaganahay. Raali noqda, wax ogaadeen iyo la yidhaahdana ma jirto, wax ogaadeen la yidhaahdana ma jirto. Reer cabdillena magacaas adigoo Seattle ka yimid, heese cusub keenay, is soo qarash geliyey, halkaa yimaaday tiyaatarka in lagu celiyo, tiyaatarka laftirkiisii bahdilaad iyo qabyaalad inaad kala kulantay, ilaa iyo soo dhaweyntaadii markii aad timaaday, tigidhadaadii heesaha adiga mataqaana showgaagii lasoo bandhigay, in la yidhi wiilkanagii Nuur Caraalaa joogay annaga Bashiir showgiisa ma rabno, oo taas micnaheedu tahay Bashiir waa cabdalle, anigu reer cabdilla nahay, war wax kastoo lagugu sameeyaba bulshadan u bandhigaynaa. Hadda kadibna dee hadday cabdalla tahay iyo hadday makaahiil tahay iyo hadday cowliyahan tahay, hadda kadib indhahay furan doonaan dadka shacabka ah, indhahay furan doonaan. Xalfad la iskaga yaacayay iyo wax la aadayana ma jirto. Wixii dee xumaan ah oo baraada lagu geystay annaga ka dhalinyaro ahaan waa ku taageersannahay, garabkaagana taaganahay. Annaga dulmi dad kale ku raacimayno, cid kaloo khaldan, cid kaloo qabyaalad ku geysatay, cid kaloo ku xumaysay kaaga helin mayno. Adaan ku naqaanaa, adaa fanaankanagii, adaa wiilkanagii ah. Wixii lagu xumeeyey annagaa baraada kaa raali gelinaynaa. Ciddii qabyaalada samaysay soo reer cabdilla ma ah, soo reer cabdilla ma ah cidda irida istaagqabyaalad ma ahayn. Hal wax oo laygu sameeyeyna aniga dadanimadeeda iyo raganimadeeda ka weyn inaan hal wax iyo laba wax iyo saddex wax iyo afar wax aan ka damqado. qofka bini aadamka xadid buu leeyahay xusin aadawen wuxuu leeyahay xadid buu leeyahay qofka xadidkiisa haddii tan dhaafiyo maanta haddii booyad 20 foosta qaado 200 oo foosta lagu shubo way difaacay brother. waxa weeye xumaanta la sameeyeyna waa mid ay u bareeneen oo mid uu shaqsi sameeyey maaha, laba shaqsi mid ay sameeyeen maaha, saddex mid ay sameeyeen maaha, toban shaqsi mid ay sameeyeen maaha, konton mid ay sameeyeen maaha. Boqolaal qof baa sameeyey xumaantan oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo siddeeda dadkana waa u kala qalqaadi doonaa brother. Ani marka maanta waxaan caddaynayaa raisa iyo ma garanaysa waxa weeye makaahiil iyo bahgeri iyo cowliyahan iyo tolomago oo dhan inayna ka midaysneen brogaraamkan. waxa weeye ma garanaysaa reer cabdillena ama reer ogaadeen ka mid ah oo waxay noqonayaan ma garanaysaa de ogaadeennimadooda sharaf ku leh ama qoomiyad geesay noqonayaan ma garatay brother. halka waan fahmay reer cabdille ninka la soo dhaweynaya afayeenkaana reer cabdillo ahaa wiilkaasa gurigiisa jooga $500 haana la sheergareeya barnaamijkan. Wiilka $500 loo geeyana sudaan buu ahaa, kala soo dhaweynayana reer cabdillo ahaa, kuwa lacagta qaadayna reer cabdillo ahaa. Dee barnaamijkii iyo mataqaanay halgankiiba reer cabdille la wareegay, fanaaniinta kalena waa la bahdilayaa sida ay halka ka muuqata. marka
annagu niyahow ma taqaanay qabyaalad ma rabno ciddii de xumaan de ku geysata ama de xumaan wadana ma taageersanin wiilkanagi baa tahay wiil ogaadeena tahay fanaan qaran baa tahay ogaadeen kaliya ma ahan soomaali oo dhan baad qabiil aadan hees u qaadin ma laha mareexaan baad u qaaday habar gidir baad u qaaday dhulbahaanta fanaan soomaaliyeed baa tahay niyahow ilaahay baana ogaadeen kaa dhigay cabdalle ilaahay unbaa cabdalle kaa dhigay oo qabiilkaaga cabdalla laakiin cabdalle waa ogaadeen calankana ayagaa sameeyey halgankana cabdalle meeshii laga aasaasay godi bay ahayd ninkii yaqaana yaqaana halgankan oolalif dee godiga cala laga aasaasay qabridaharna lagama aasaasin haddii wixii maanta inta qabiil laga dhigay fanaaniinta qaar ma taqaanay la takooro la xumeeyo xalfadahooda la hor istaago soo dhoweyntooda la hor istaago la waxeeyo kuwii kaleetana waa wiilkanagii inta la dhaho asagoo guriga jooga $10,000 fadhiga loogu geynayo dee waa yahay suldaan seeraar haddi kadib xalfadaha ogaadeen keligii ha tago ilka casena ma tegayo adiguna tegi maysid axmed jabiye tegi mahayo fanaaniinta ogaadeen oo dhan tegi mahayaan bal soo suldaan maaha ninka sida ma taqaanay qabyaaladda reerkiisu ay u wataan hadda kadib suldaan ha u tago xalfad ogaadeen leeyahay hadda kadib cabdallan aadaynin makaahiil baan aadaynin cawliyahan baan aadaynin xalfadanba ogaadeena sida saxda warna waa ku taageersannahayniyo dulmi baa lagaa galay waa lagaa gardaran yahay anigo adaa ku taageersannahayniyo sida caadiga anigo adiga iyo qof kasta oo laga gardaran yahayba anigo ku taageersannahay brada isan aad baad umaasantahay inaad armacaan inaad armacaane waddankan aan imaaday waad ogeyd sooma aad oweyn waddankan markaan imaaday waxaa la igu soo dhaweeyey colaad colaad cad aniga meesha aan ku dhashay iyo magaalada aan kusoo barbaaray iyo magaalada aan kasoo shaqeynayey iyo deegaankii aan ka imaaday deegaan qabyaalad laga yaqaana ma inaahin waad garan isku meel baa aniga adi ku dhalannay ku barbaarnay kusoo kornay isku saxan baa wax ku soconay aad oweyn qabyaalad meel laga yaqaana ma ahayn meeshan markaan imaaday waxa weye ma garanaysaa qabyaalad maaha dee dagaal caadi ah heer walbaa la igaadhsiiyey heer waxaa la igaadhsiiyey xitaa naago la iisoo dira naago oo la dhaha ninkaas ya soo baxraya oo laysku kasoo qaway anigagabdhagaagaaumbaagusoodiray way ha way war wax walbaa la isgaadhsiiyey niyo wax walbaa la igaadhsiiyey baan ku ihi ina adeer marka adiga waxaas dhan lagugu samaynayo waxaad tahay bashiir cabdulaahi jawi baa tahay wiil la yaqaano asalkiisa iyo ciduu yahay niyo nin la yaqaanaata nin owjiyaa tahay in lagu baxrayo gabdho qaaqaawan ay reer cabdilla kuu soo diraan calashaan fanka qofaan reer cabdilla ahayn inuu ku jiro maa waxaas dhan loo samaynaya marka brother i don't know aniga meeshan wuxuu ka socdo iyo dagaal meeluu ka bilowday aanan war weynin eg wax alaala wax aan sameeyana ma jirto wax alaala wax aan galabsadayna ma jirto qof aan wax ka sheegana ma jirto rag waaweyn baa codadkooda la ii keenay oon hadda halka kasii dayn oo khashifayo oo macne aanay haysta oo aniga aabbahay cabdulaahi jaawi leeg brother wax aan ku sameeyana aysan jirin brother halkan markaan imaaday show baa laii qabtay dad baa ii tushaday brother sakin soo dhoweyn baa la ii sameynayey lacaga layska ururiyo tolka wax laga sameeyey xagga kalea loo gadiyey waa tii aan kuu sheegay waa iska aamusay gabadh baa imaatay wasiirada oo filson la yidhaahdo oo reerka filson brogram baa loo dhigayey wax walbaan u sameeyey xagga markii la tegayna xagga kalea laygu dhuftay brother hadda siyaaran baan deganahay tigit baan soo jirtay hotel baan deganaa halkan aan joogay laba heesood baa lai diray laba heesood baan soo sameeyey wixii aan kusoo sameeyey totalkoodii maanta sidii anoo cooshad ma garanaysa ay sigaar iyo tubaako ku gada ala ii yimaaday ma garatay oo ma garanaysa waxaa la igu yimaaday si macnihii yasma ah ma garatay brother haye in ka badan $30,000 in dhan xisaab ahaan baa igaga maqan soo marka dadka waxaan ogeysiinayaa dadna waa la naas nuujinaya danna waxaa laga dhigayaa inay yihiin ma garanaysaay jinis inay yihiin jinis waxaa rabaa ogaadeen isku ma ogaadeen isma saarnaanayo inaadir
مجع عن أون ألف نا مجع كتاب وي مجع أي وي أي مجع وي أون ألف برادر وحارب علينا نوشيك بلشدة دولة ديانك الصومالي دا كنول إتوبيا ورا تشرير بادكتا ورا واحد دقا مريحان بادقا لبهان تادقا متشرتين بادقا إساق بادقا هوية دقا قبيل والبقى الصومالية بادكتا شيخال بادكتا مجع عانا واح كجيرا مجرى اللي قبل الله عاوه وإذين شقايا واح كجيرا أو إلا بورت مجرى تلفونهم سوى عيا أنا قرني يقوخ إن بشيرو مين أكون شقيا مجرت ها وحاوي وحانو شقيا وحان استخاص روانا نوقلي مالياد نعلى أغاديني هويدي بانا وصا طبعا أنا ما يانا أني يانا أني بلوغ اسكسار دبا صوع يا بلوغ وصار والفنان كو عيتانك كدايا فنان كو عيتانك كدايا والله صوع ورا أني من هندي بانا شوسي قال ورا انت مال وبلا يمر ور من صوتها او يا هو صار من صوتها او قول برادر هر وحاله قال لي حتا يعني سناب شات صد اسبرين يا برادر يا لا دغالمين حد وحل شرفت هذا يهويا بوص شرفت هذا هو يلا بوص اي دلال ريع عبد الله تين نعلنا بها كيال خنس بلاي اسكاب بلوك ديو اسكاب بلوك عيد كسوة على فاكين قار دامت عيد كسوة على ورفنان كقول بكدة هي تنوي أساتي تنوي أساتي وهي فلاتي فنانين تو قادين إن لوكا لهيليو اللي قادة كرا ريو عبد الله نيو وحاوه ورا هير وحال قاري هير حسين وحال قاري أنا جهرت ما جينا بنا مزهين دي بنا مسا أقعدين بنا برا هذا رويل أقعدين أتاي دجال كأي يقول جيران مركا أي كربان ناقة ولا إيه صدرة أنا جا محان كوسمي قدام تانك قال محيطة دجال كأي يقول جيران وحن أنا جا شقيستة أنا يان أي دفك اللي يقول ناس نوتشين يعني نيو أرنكاس ولا سكلاح حساب تمية سيد عادي يا أرنكا ولا سكلاح حساب تمية نيو بس أنا أخذك يوير ترى ضد بلا ما بلاوس هاي بلاوسان